kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada raadraaca qodobada caawaan idinkugu hinana waxa ay kala yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa howlgal ay ka fuliyeen gobolka shabeellada hoose waxa ay ku dileen ilaa iyo 7 ka mid ah argagixisada howlgalkaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijka raadraac sidoo kale waxaan idinkugu hinnaa wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa daafurtay talaalka ariga ee cudurrada jadeecada talaalkaasi sidee loo uga qayb qaadanayaan wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka hirshabeelle barnaamijka ayaan idinkugu hinnaa sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidaan arkaynaba waxaa dalka ku soo badanaya duulimaadyo caalami ah oo ay dalkana dhinka isku xirnaanta wadamada caalamka in uu furfurmayo duulimaadkaasi dalka iyo diyaaradaha waaweyn ee dalka ka bilaabay duulimaadyada dhinaca dalalka dariska iyo caalamka intiisa kale ayaan ku eegi doonaa dhaqaale ahaan iyo dalxiiska dalka qeyb noocee ayay arrintaasi ka qaadanaysaa yaasir baafo ah khabiir dhinacaasi ayaa caawa barnaamijkana la falanqayn doono qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hase yeeshee markana wayahay ugu horeyn barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada al-shabaab khasaare badan gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxdaasi argagixisada ee al-shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka gandarshe ee gobolka shabeellada hoose gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose maxamed ibraahim barre oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ilaa iyo 7 ka mid ah argagixisada al-shabaab lagu laayay howlgalkaasi ka dhacay deegaanka jilimarka iyo gandarshe ee gobolka shabeellada hoose sidaad ogtihiin shalay waxaa ka dhacay deegaanka jilimarka howlgal qorshaysan kaas oo ciidamada ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan al-shabaab halkaasi waxaa lagu dilay 7 ka mid ah maleeshiyaadka kooxda al-shabaab sidaasi waxaa yiri gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamka ayaa howlgal lagu baacsanayo maleeshiyaadka kooxda argagixisada al-shabaab kaga geystay deegaano ka tirsan gobolkaasi shabeellada hoose wararkii ugu dambeeyey ee howlgallo kale oo ka socda guud ahaan gobollada dalka soomaaliya ayaa khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadkaasi kooxda argagixisada ee al-shabaab wararka kale aynu ka helayno gobolka gadana waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkaasi ama argagixisada al-shabaab ay dil u geysteen nabadoon caan ka ahaa gobolkaasi gudo inta aan ku guda jirno wararkeenna ayaad ku maqli doontaan hase yeeshee markana dhinaca farsamada qaybihiisa hore ayaa ku guda jirnaaye wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa daafurtay talaalka ariga ee cudurrada jadeecada waxaana ku eegi doonaa cudurkaasi sidee loogu talaalayaa imise qof ayaa ka qayb qaadanaysa oo wasaaraddu u diyaarisay in arrintaasi ay dadku ka wacyigeliso ama xooluhu ay talaalaan dhaqaatiir ku filan xilligan ma haystaan dowlad goboleedka hirshabeelle ee xoolaha cudurkaasi ka talaalaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee maamul goboleedkaasi hirshabeelle dr xuseen cusmaan cilmi ayaa qadka iminka ku jiro aan wasiir soo dhowow inooga waran bal daafurka talaalkan ariga ee cudurka jadeecada wasiir soo dhowow bal waxaa inooga warantaa cudurkan ama daafurka talaalka ariga si kooban oogu sharax wasiir mii maqashaa waya wasiir bal marka hore si guud waxa aad daafurteen bal maanta si kooban noogu sharax waa mahadsan tahay waa aada u mahadsantihiin xiriirka ay la soo sameyseen oo idinkii mahadcelinaa marka waa maanta waxaan sameynay waxay ahayd waa daahfur oo talaalka xoolaha loogu talaalaayo cudurrada ku dhaca sida jadeecada iyo booqa waxa loo yaqaano
oo dhibaato badan xoolaha u geysta waaye. Marka xoolaha saas ayuu talaalkaas ayuu ahaa. Marka saas kaas qaabkaas u dhacay. Waayahay wasiir, bal waxaan rabnaa inaan eegno dhaqaatiir oo talaali yaqaano ama cudurkan xoolaha. Bal ilaa imise dhaqaatiir ayaad haysataan si dadka arrintan looga fuliyo deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle xoolaha ariga si looga talaalo cudurkaasi? Saas waaye, dhaqaatiirta nambarkooda imise haysataan u sahlan? Dhaqaatiirta sida caadiga ah annaga hadda maadaama state-ka uu iska yahay state-kii ugu dambeeyey oo dowlad goboleedyada uu yahay, marka ma hadda wasaaradda nambarka dhaqaatiirta u diiwaan gashan waa yar yahay. Laakiin waxaa jiro dhaqaatiir madax bannaan oo annaga aan baartin maroonnahay oo wada shaqeyn naga dhexeysa ayaa jiro oo haddaba ayagaba talaaqku fulinaaye oo annaga aan macnaha aan monitor garayno shaqadooda. Marka dhaqaatiirta waa si brifad ah ayay u shaqeeyaan. Marka intooda badanna hadda waxaa noo socota inaan aruurino oo aan nambarkooda mar aan ogaano nambarka dhaqaatiirta reer Hirshabeelle ah. Cudurka jadeecada ariga laga talaalayo, bal ma ka hortag miya mise xog ayaad hesheen oo ku aadan tira xoolaha qabo arintan boqolley ama tira intaas ayaa xoolaha boqolkiiba intaasa qabtay miyaad ku ogaateen, mise waa cudur si guud looga hortagayo? Ka hortag waaye, kahortag looga hortagayo waa inay cuduradaas ay ka dilaacaan. Inta badan fuuq oo kale markuu neefka ku dhaca nabra ayuu u sameynaa, xitaa maqaarkiisa magad maayo, muuqaalkiisa suuq marka la keeno xitaa oo hilibkiisa xitaa uu qurxoon yahay, jirkiisa maqaarkiisa ayaa diirdiirmo yeelanaa. Marka suuqa sidaas daraaddeed magad maayo, sidaas daraaddeed ayaa misaysan taas u dhicin ayaa loo sameeyaa in oo ka hortag loogu sameeya. Marka waa ka hortag waxa aan sameynayna. Dalalka qaliidka ee loo dhoofiyo xoolaha Soomaaliya nambar badan ayaa loo dhoofiyaa. Wasiir, waxaa tahay haddaanan qaldanayn maraan baaraya taariikhdaada in takhasuskaagu uu yahay dhinaca xanaanada xoolaha, bal waxaan rabnaa inaan ogaano mararka qaar dowladaha qaliidka waxay isoo celiyaan xoolo nambarkooda aad u fara badan oo marka dalka laga dhoofiyo. Arrinkaasi sidee looga gudbi karaa iyadoo la hubinayo badqabka xoolaheena inta aan la dhoofin? Waa sax waaye, su-aal fiican waaye. Sida horta caadiga ah wadamada annaga hadda wadamada khaliijka, sacuudiga iyo cumaan oo dibiyada naga qaata iyo sacuudiga waasigana ariga inta badan naga qaata ayaa annaga aan loo suuq geeya. Sida Dubai oo kalena hilibka ayay inta badan shirkadahooda ay qaadan jireen. Marka waxa inta ugu badan nambar badana loo dhoofiyaa. Anaga marka waxa ugu muhiimsan oo keliya oo nagala rabaa ayaa waxay tahay in xoolaha ayaan certification code, health certificate code in uu sax yahay, in uu la sheego laguna lana aamino. Marka waxaas ka jira propaganda ah oo la sameeyo ayaa jiro oo salaano kale, dadkan waa dad business makers ee waaye, faa-iido ayay raadiyaan oo profit makers. Marka dadkaas marka private-ka ah oo kambaniyada ah oo aan dowladda inta badan aan qaabkeeda si dowladdaas si dadban kaga soo xiriir kaga leh, marka waxay iska sameeyaan haddii ay interest issue ay meesha ka dhex arki waayaan inay si fudud isaga dhahaan macnaha xoolahan caafimaadkooda ma la isku halayn kara, iyagoo sida policy la xiriir lala sameynayo kale iyo waxaas ah. Marka annaga laakiin waxaan aaminsannahay sida caadiga ah dhakhaatiirta xoolaha ee Soomaaliya inay yihiin kuwa ugu quality badan iyo dowladdii hore, kii dowladdii Siyaad Barre xilligeedii ahayd iyo hadda xilligan dambe qaar dibadda wax kusoo bartay iyo dhammaan oo practica fiican haysto oo la socon karo oo la ogaan karo waxaas ayaa jira. Marka waa qaabka keliya looga hortegi karo waxay tahay in la sameeyo xiriir wanaagsan wadamadaas lala sameeyo, boolisi ahaana lala meel dhigo, kadibna waxa ay noqdaan wax ay dowladooda dowladooda markaas xoolaha isdhaafsanaya ay ogyihiin. Waxaan ognahay dhaqaale fara badan ayaa wadanka ayaa xoolaha ayay la fadhiyaan. Waan dareemi karnaa marka dekadaha iyo la dhaho iyo inay ku xiran tahay dhaqaalaha Soomaaliya ay muhiim lafdhabar ay u yihiin. Marka dadkan xoolo dhaqatada ah
mahadsan tahay Dr. Xuseen Cismaan Cilmi, wasiirka xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee maamulka Koonfur ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo waramaya Raadraac. Wasiir, waad mahadsan tahay. Waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijka Raadraac qaybihiisii dhexe. Waxaan aragnaa dalka ama qodobka ugu horreeya aan bilaabi doonaa ee barnaamijka dhinaca duulimaadka caalamiga ah ee dalkeena ka bilowday iyo shirkado waaweyn oo dalkeena ka bilaabay oo dalalka dariska ah duulimaadyo caalami ah. Yaasir Baafo, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Raadraac caawa oo arrintan waxaynu ku eegi doonaa dalxiiska iyo dhinaca dhaqaalaha duulimaadyadan caalamiga. Horta kusoo dhawo Raadraac. Cabdirashiid, aad ayaa mahadsantahay adiga iyo bahda farsamada dhammaan iyo telefishinka qaranka guud ahaan. Waayahay, daawadayaasha waxaan xusuusin doonaa daawada ma ogtahay in dalkaagu yahay dalka ugu wanaagsan dalxiiska. Waxaan ogahay daawadayaal badan inay isleeyihiin dalkaagu ma ahan, balse waxaad ku ogaan doontaa barnaamijkan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa daawadayaasha Facebook oo dhinaca dalxiiska nagala joogo khabiir dhinacaasi dalxiiska Yaasir Baafo. Muddooyinka dambe waxaan arkaynaa dalka in uu caalamka u furmayo diyaaradaha yaryarna, kuwa qaadka qaaday, kuwa safarada gaagaabanba geli jiray, way sii kordhayeen. Maanta falaadyada waaweyn ee dalkan waxa ay marayaan heer diyaarada waaweyn ee dalkeena ka duulimaad bilaabaan. Waxaa dhowaan bilowday diyaaradda Ethiopian Airways, waxaana la fili doonaa in sidoo kale diyaaradda Kenya Airways, Alqadariya Airline iyo Turkish Airline oo horey uga shaqeyn jirtay dalkeena oo isku xiridirtay Muqdisho iyo dalka Turkiga. Sidoo kale Ethiopia Airline waxay isku xiri doontaa Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho. Kenya dhowaan ayay bilaabi doontaa, Qatar Airways dhowaan ayay bilaabi doontaa. Dhowaan dhinacyadaas markaan fiirino sida wararka kale ayn helayno ama xogaha, ilaa iyo maalintii waxaa garoonka magaalada Muqdisho ee aadan cadde kasoo dego 30-40 diyaaradood, kuwaas oo ka duulo kuwana soo dego. Bal garoonkaasi sidaasi mashquulka ah, caalamkuna uu ku xirmayo dalka, sidee ayuu adduunka marka la fiiriyo dhinacyadaasi diyaaradaha imaanaya dalxiiska iyo dhinaca dhaqaalaha, bal maxay uga dhigan tahay? Waxaanu ka hormari doonaa dalxiiska, bal arrintan dalxiiska maxay uga dhigan tahay? Cabdirashiid, aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijkeena caawa waxaan ku eegi doonaa halbeeg cilmiyaysan dhanka marka laga hadlayo dalxiiska. Dalxiisku wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo sahla. Waxa ugu horreeya oo sahla waa waxa arrinta caawa aan ka hadlayno ah duulimaadyada. Waxaa jiro hay-ad dhan oo ku takhasustay ama dalxiiska qaybka ah oo ay iska kaashadaan dowladaha, una la yiraahdo Air Connectivity wax ladhahaya jiro. Haddaa runtii aan ka soo bilaa 2014 ayaan waxaan ka qayb galnay shir ka dhacay Angola looga hadlayo Air Connectivity-ga Africa, sida laisugu xirna duulimaadyada Africa. Waxaa caqabad ka jirtay waddanka, tusaale ahaan soo qaado qofka jooga waddanka Togo oo West Africa ama galbeedka Africa ah, isagoo u dhow Angola ayaa waxaa ku qasbi jirtay duulimaadyada caqabadaha ka jira inuu inta yimaado East Africa, bariga Africa, inta yimaado Ethiopia ka laabto haddana aado Angola oo West Africa, galbeedka Africa ah. Markaa fiirisid qofkaas masaafada u jaraayo inuu waddan ku dhegan u duulo keliya waa caqabad Afrika dhan haysatay. Dalkan hadda maxay uga dhigan tahay marka duulimaadyadan? Waxay uga dhigan tahay markaas ayaa aad loo xoojiyay sidii ay ku gaari lahayd Afrika dhan culayska maaragtay ka jiro duulimaadyada. Soomaalina aan goobjoog u ahaa, aan aad ugu dhiirigelinaynay hay-adaha adduunka inay Soomaaliya maaragtay iyadana loo furo. Dabcan waxay ku timid guulo badan oo dowladda ay gaartay maanta inay maaragtay diyaaradahaas caalamiga yimaadaan dalka, kuna una soo maaragtay dalku yimaadaan. Taas iyo dalxiiska haddaan is waafajino, dalxiiska waa tuulka ugu weyn ama mekanismka ugu weyn u sahli kara qofka inuu safwaa inuu helaa gaadiidkaasoo ah hawada ah, kaasoo haddana ka duwan gaadiidka kale. Wuxuu kaga duwan waxay tahay Ethiopia waa diyaaradda ugu weyn ee Afrika maanta ka howlgasho. Ethiopia kale markay timaado oo xarun aa ka heshid Addis Ababa adduunkan kugu xiraaya, xarun kale aa ka heshid Istanbul oo Turkish Airlines diyaarada adduunka uga National Alliance ku jiro ugu waaweyn ka mid ah, waxay u fududeynaysaa dadka Soomaaliyeed iyo adduunka sawirku ka haysta Soomaaliya inuu yahay caalamka u furfuraysaa. Waayahay, qurbajoog Soomaaliyeed ayaa imaada dalka, bal arrinkaasi dhaqaalaha guud marka dalka aan eegno, warbixinada dhowaan la helay waxa ay sheegayaan dhammaantood in kobac uu sameynayo dhaqaalaha
بل دلحيسكو أما دلحيسياشي ما أنا يقول بجوك تصوم على ذا أنا كاسي بل دلحيسكو سليو أركتها لأن دلحيسكو كان أوفيرين طبعا وحوقات وسهلا ديار لها موين وحوقات وفلينا يا قفك صوماليات كوها من المدلك بصولابتو سيابوه روها بصولابتو وقت قابل هجوغو هسو قورو بوق شرير كيس هوي مادو حيس دلك وقو هوي مادو وحقوه لو قفك صوماليات سيدي وسهلنا صوماليات وقاري كرتا قف ما انت جوغو نوهاي كولومبس قف جوغو مستر دام قف جوغو مركو اوغادة انا ايتوبيا لان اما تركيش ام اسطنبول وماريكرو waxay u fududeynaysaa su'aal badan oo qofkiisu dalku ku imaalaha waxa laga qofku inuu biri go'aan gaar ah u soo duulo dalku u yimaado taasna runtii waxay aad u sahleysaa in dadkii qurb joogta inay u fududeyso ama dalka ay ku soo laabtaan si maaratay u fudud dhaqaale ahaan dhanka kale markii loo fiiriyo shirkadaha markay tartamaan markaas waxa faa'iido qabo in shacabka ay faa'iido ku qabo marka markay hesho diyaarad national alliance ama turkish airline oo kale ethiopian sida ugu nahadirtaan Kenya kale in qad ku soo jirto qadar airways qad ku soo jirto Somali Airlines soo socoto markay bataan kullama ay bataan duulimaadmada waxa yaraanayo qiimaha maaragtay in qaaliga diyaaradda taas waxay fududeynaysaa qofku inuu si sahlan u safri karo qiimahaana uu kala bixi karo dadka Soomaalida ah marka diiba dadkaasi Soomaalida la imaanay weli ma diyaarsan yihiin goobaha dalxiiska sideen u dalxiisa karaan taariikh badan dalkan u leeyahay dalka ugu dalxiiska wanaagsan waa dunida een dalku dalxiis diyaar ma u yahay wuxuu u baahan tahay waxyaabo badan oo la xariiro dawladda iyo heegsiga fog laga leeyahay nabada ayuu garab socdaa balse dad waxaa jiro hadda u baahay qab Soomaaliya oo aan u baahnay in loo diyaariyo goob dalxiis qofkii ka tagay horaantii sagaashimid dalka ka tagay kaliya wuxuu maanta xiiso u qabaa inuu inta yimaado kafee nationala meesha la dhigi jiray iyo fiad inuu inta booqdo xeebta liida tago ayaa waxa uu xusuus gaar ah oo dareemaya caaw dadkana daawanaya inay runtii marka magacaas la sheego oo adduunka dacladiis joogo macna weyn u sameeyay dadka soo booqda Yasir Baafo diyaaradaha faraha badan oo ajaanib imaanayo badanaa dhinaca kale markaan Soomaalida ka fiirinin ajaanib far badan ee dalka ku keenan kuwa aba shaqaha soo doontaan kuwa Soomaali siyaabo kala duwan shaqo kale ha u kala yimaadaan oo dhinacyo kala duwan ah iyo dad kale Soomaaliyeed oo qaarkood dalka aanan waligood arkin dhalinyaraha u badnaadaan oo hami u qaba in dalkooda imaadaan dalxiisku arrinkaas markaan fiirino bal dhinaca dalxiiska sidee bay arintaasi oo dalku dalxiiska ahaan dadkaasi arkay waddanka ugu horeeyay bal kuma ka imaadaan muqaalada dalka ay u soo rumayaan ee dalxiiskaasi iyo dhinaca dhaqaalaha iyadoo si kooban u fiirinaya dhaqaalaha fiirin waxaan u kala qaadeynaa laba u kala qaadeynaa markii la yiraahdo intee dalkaas dadkaas imaanaya ajaanibta ama qofkan Soomaali wali hore u imaan maxaa pulling ay dhahaan maxaa soo jiidan kara qofkaas dalku ku imaan kara laba u kala qaadeen horena waa u sheegnay Soomaali waxa Ilaahay u muteysay wax dabiici ah oo dalxiis aan u baahnayn qof inuu sameeyo waa dalxiiska labo kala baxa waa natural iman tourism idan marka waxa ku filan qofka maanta inuu yimaado waxa taa waxa dabiiciga ah inuu arko u soo booqdo u yimaado qofka soo laabanaya Soomaaliga waxa waajib ka saaray wixii laga rabo qofka inuu asaga dhiso ama sameeyo qofka Soomaaliga maana tabaan laga rabo laakiin waxa Ilaahay nagu muteysto maanta xeebo ah buura ah bad ah biyo ah beera ah nubiyo muxuu ahaa intaas oo dhan waa wax Ilaahay noogu deeqay oo noo yaallo oo qof kasta maanta ah adiga Cabdirashiid ahaan xitaa maanta laga yaabo inaad inta aadid xeebta dalxiisaan u aadi kartid marka taas Soomaali waxyaabaha Ilaahay ugu deeqay ku faanay ka mid tahay qofka ajnabiga imaanayana laba siyaabood uu iman karaa waddan dagaalo sokay soo maray waxyaabaha loo dalxiisay ka mid tahay raadkii dagaalada sokay inuu inta yimaado sabar ka qaato arko waxyaa wadamo qaar ilaashadaan ay ka mid tahay dhan haddii loo fiirinay u tahay cashar dalka u tahay dhanna u tahay saanaan isu galnay laakiin maanta intaan joognaa Rwanda oo kale dacaan ku ah waxyaabahaas oo kale adduunka dhan ku dhex jiro heritage ahaan ama dhaxal ahaan uu ilaaliyo dhaxaltooyin ahaan uu ilaaliyo marka labadaas qof ajnabi uu soo booqan karo qofka Soomaaligaana xiisad dalka uu qabo wax walba ka weyn dadkiisa iyo muxuu ahaa dhaqankii dalka iyo bilicda iyo khayraadka Ilaahayna uu dareen u soo dhaafay dalka Soomaali waxa la yiraahdaa waa dal dhul weyn leh taariikh fiican leh oo dalxiiska qayb muhiim ah ka qaadanaya goobo badan oo ilaa badan oo dalxiis uu leeyahay bal daawadayaashu su'aashi aan ku hor dhignay bal ayadoo cilmiyaysan noo u qeex bal waxaa jiro Soomaaliya goobo oo runtii qaarna hadda la tagi karo qaarna aan la tagi karin meesha hadda ugu caansan Soomaaliya la tagi karo kale waxaa ka mid ah
هافونا كميدا وحا كميدا ايلا كميدا ودوكومنتريان كسو ديار نبلشدا لو داقني وحا كميدا إشا بايدوا كميدا قربدو كلا كميدا وحا كميدا دولا يكوروني هاي ميشن لي رهدو ورشيخ إيو عدالة إيو وميلها إيكو كلمان بورها عرضا عط عرضا قددا محوها بدي إيو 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 نرتي إيكو كلمان وحا كميدا قوبوين أو رنتي أه وح صوماليا الدون كفر كترس أما هدي جران كوي لبقى أو صومالي إلهي قداق وما يشي وبيقى إيه يسكو درسة مان إيكو كلمان يبدا تاسا وحين نخون كرتا one of the largest tourism destination ودن كو كفاني كر not only in ودن كفاني كر أفريكو ران يو كفاني كرتا إنو دل حيستو مركا سببتو أن وح كلا معها ودريمي كرتا حيسها إلا إذا ميل بدا ويناد أكتهي و إنديان أوشينا بدوينت إنديا إيه وبيغا ميشي كوكول مايان وخفكو وحا وقوهر يورا من أركو حيتا سيداي كوكول مكران بيهان إيه معنى أود إلهي ولكن قفكنا وربا إنو ما أرتين ليه سكسو أركان الله وشيكين محوحين نغن كرتا وح أفريكو لن يكون فاني كرتو ما أرتين إيه ودر حيستان وايح ياسر بافادو عيتا سفيقا يتوصالا هان دالكا كينيا مكان في رانا دقاليزة قيبتو dal xiska ee Soomaaliya ayadoo dhul baaxad weyn leh oo intaas la eeg uu Ilaahay siiyay oo bad weyn leedahay dal xis wanaagsan leedahay bal anagoo taariikhda xataa waa weyn ee dalkeena tusaale ahaan aan u soo qaadan doono Julawai jazeera Brawe taariikhda waa weyn waxa kamid ah jazeerada Gandarshe cadalle boosaaso bihi kulula ee caafimaadka caafimaadka looga aado garfoon barada jazeera sidoo kale waxaa kamid a goobo badan oo saylaca kamid a goobahaas markaan fiirino sidee looga faa'iideysan karaa marka in dalku oo dalxiiskiisa ama qurbajoog ama Soomaalida sideena marka la fiiriyo dowlad dhexe iyo dowlad iyo maamul goboleed looga qayb qaadan karaa in dalxiiska Soomaalida kobaca dhaqaalaha arrintaas ay ku xirantahay okay arinta kubac dhaqaalaha intaan gani karo waxaan rabaa inaan kula wadaago waxa jira wax leeyahay tourism policy and planning ya wasaaradda warfaafinta haddartan gacanta ay ku haysaa sidii ku diyaarin lahayd qorshihii dalxiiska dalka iyo siyaasadiisa taasoo aan la kaashan doono khubaro Soomaaliyeed iyo khubaro maartay wadamo kale intaba sidaan u hirgelin siyaasadda markaan diyaarsano ayaa waxa soo dhaxgalay goobaha hadda aan sheegno dhan sidii lagu badbaadin lahaa markaan isku raacnay inaan goobaha horta inaan aqoonsano waa in loo aqoonsada inay goobtaas goob dalxiis tahay jireen xilliga dawladda hore way jireen kuwii hore kuwa kale hadduu kusoo biiray oo la rabo cilmiga xadiidka ama cilmiga cusub iyo waxyaabihii laga dhaxlay iyo hadda baarlamaankii hore oo kale waagii hore ma ahayn goob dalxiis maayo laakiin hadda waxaa laga inuu noqdo in la isku raaco suurtagal ah aan ilaashanno aan ka dhigano goob dadka ay u soo dalxiistaan arkaan noqoto waxyaabihii raadkii nooga haray maartay waxyaabihii sukeeyo kale ilaalada sukeeyo marka waxaan wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa diyaarinta qorshahaas iyadoo dabcan la kaashan doonto cid walba oo la kulmi wasaaradaha oo maartay wasaaradda asxaabta la wasaaradda maaliyadda kale wasaaradda muxuuha waqafti diinta wasaaradda caafimaadka wasaaradda amniga intaba inay kala shaqeyn doonaan sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale arrimaha dibadda sidoo kale waxa kale oo jiro wadan federaal oo hadda sida aan ognahay dowladaha ayagan xubinta ka ah dowladda dhexe federaalka ayaduna inay ka noqdaan si uu u gaaro meel walba siyaasadda ay u gaarto aan u wada ilaashano goobahaasi to horeyna loo aqoonsaday haddana dib maartay loo aqoonsan doono kuwa cusubna lagu soo biirin doono banka dhaqaalaha dhanka dhaqaalaha waxaan ognahay goob kasto dalxiis loo aqoonsado waxaa ka faa'iideysanayo dadka deegaanka ama goobta dalxiiska markii ugu yartaa waa inay dowladda ama dowladaha dhexe waa inay siiyaan awood dadka deegaankaasa inay ku sameysan karaan hotelo maqaayado goobo maarata loo dalxiistago ani adiga maanta hadaan aadno tusaale ahaan biyo kulloo kale hadaan aadno marka ugu yarta waxaan u baahan hotel meesha ku yaallo maqaayadan wax ka cunno meelan laba maalin joogno ku harsano taasna waxa u baahan marka dadka deegaanka ah ayaa la rabaa in la sii fursad loo sii si ay u arkaan waxaan in ayaga leeyihiin u ilaashadaan una arkaan u dhaqaale ka soo galo
tusaale ugu dhawaadaan ku siiyo 2017 oo ka dhacay Rwanda waxa la wadamada buluug calaada ka soo baxay kamid ah dalxiis oo kale 12 dhibicto dabo GPD ayuu contribution ka geystay oo dhaqaalaha dalka boqolkiiba 7 boqolkiiba 12.7% uu geystay dhaqaalaha ugu weyn Rwanda dalxiis ka soo galay wuxuu yahay bad malahan oo loo tago buuro malahan kaliya waxa leedahay Kibs waxa ugu weyn ee Rwanda ka sameeyso dalxiiskeeda wuxuu yahay in loo booqasho tago xayawaanka la yiraahdo gorilla lacagta ka soo gasho ayaa dawladda waxay ku kabtaa kaabaha ka dhaqaalaha sida caafimaadka waxbarashada ay ku kabtaa marka dawladdu waxay ka sameyn kartaa dhaqaale ay ka sameyn kartaa waxa kale oo laga abuuri karaa shaqooyin qof kasto deegaankaas degan markii la dhaho intaas oo dhalinyaro ah xirfadooda la dhiso loo diyaariyo two operator wax la loo diyaariyo waxay ka qayb qaadan kartaa shaqo abuurka tusaale ahaan soo 2017 kaliya 132,000 shaqo ayaa laga abuuray Rwanda qof ayaa shaqo loo abuuray marka waa dareemi kartaa baaxad intaas la'eg iyo sida loo daboolay baahi intaas oo dhan xirfadoodan la dhisay marka waxaas oo dhan waxay ka qayb qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha shaqo abuurka sidaan ogna dhalinyarada 157 ah fursadahaas oo dhan iyo waxa hadda soo isbedelka duulimaadka socdo ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa kaalin weyn dhanka dhaqaalaha kaliya Cabdirashiid waxa loo baahan yahay dawladdu inay si taxadar ah uga fiirsato taxadarka xuluujada waxay tahay markii duulimaadyadan bataan waa inay dawladda shuruuc u dejiso ah boqolkiiba intaas inay dawladda dadkeeda ka shaqeyn karaan dadka Soomaalida ka shaqeyn karaan haddii noqon lahayd hostess haddii noqon lahaa nadaafada haddii noqon lahaa dhan walba haddii noqon lahayd waa inay dawladdana dhihi kartaa marka diyaaradda ay noo timaado ama qadar inuu soo gaadho inuu soo fuudle ama Ethiopia kuma inay dawladda dhihi kartaa Kenya waa inay dhihi kartaa intaasoo boqol oo dhalinyaro idin soo direyna noo tababara noo soo celiya ama qaarkiin airport xagga ka shaqeeya waa inay jiraa isdhaafsi jirwa marka dawladda kaliya inay aqbasho ma diyaarad cadawliye noo timid waa inay ogolaataa inay la hadli karto maartii dawladahaas ay dhihi karto anaga waxaan kaga baahnaa muqaabil intaan inaan noo soo toobartaa si waddanka dhow kobaca dhaqaalaha iyo xirfadda iyo shaqo abuurka uu maartay isu garab socdo Yasser Baafo kama daali karno xog badan ayaa ku jirta hase yeeshee waqtiga ayaa naga dhacay waxaan idin ballan qaadi doonaa daawadayaal in isbuuc soo socda marka la idin gol keenay kornada walaalka Yasser Baafo si aan arintan aan u falanqayn doona ilaa iyo aan ka gaarno gunta ah in dalkeenu dalxiiskiisa sida looga shaqeyn karo uga qayb qaadano ana dadkeenu aan tusino ama tusaalooyinka dalka iyo dhinaca wanaaga dalkeenu inuu horumaray dhinacyadaasi ayaan ku eegi doonaa Yasser waa idin keenay doona mowduuci oo la xiriira arintan dalxiiska iyo kobaciisa dhaqaalaha horumarka dalka sida loo diyaarin karo raadraac intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa anigu waa Cabdirashiid Noor Ibrahim nabadgelyo.